halkan waa tilmaan tv akhyaarta qadarinta qiimaha mudanana kala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamijka tooshka tilmaan tv barnaamijka tooshka tilmaan tv waxaan idin soo gudbinaa week kasta hal barnaamij oo kasoo xulanno siyaasadda dalka kolba wixii ku soo kordhaa barnaamijka tooshka tilmaan tv wuxuu mar walba tooshka ku daaraa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto waa barnaamij madax bannaan tv-ga tilmaan tv wuxuuna u adeegaa danta guud ee shacabka soomaaliyeed waxaan ku hadalnaa codka dadkaan codka lahayd aan u hadalnaa ee soomaaliyeed cid gooni ah uma adeegna cid gooni ahna ma taageerno cid gooni ahna ma mucaaradno waxaan u dhahaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan caawa tilmaan tv muxuu idin hayaa caawa waxaan idin haynaa waxaad la socotiin weegii horeeto in muddo dheer la hadlahayay oo social mediada iyo meel walba iyo mediada kale ee soomaalidaba ay qabsatay in warar kala duwan oo soo baxay oo sheegayay in magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka soomaalida loo rari doono goday waxaad la socotiin 1994 goday inay ahayd caasimadii dowlad deegaanka soomaalida halkaasi oo ay u rareen owner markii ay dalka xukuntay kadibna muddo kadibna waxaa dib loogu la keenay oo laga soo raray goday oo la keenay jigjiga jigjiga ayaa waxaa la socotiin inay waqtiyo dambe ay kusoo badanayeen qowmiyadaha kareeto sida qowmiyadda amxaarada qowmiyadda oromada dhabuubka iyo qowmiyada kareeto jigjiga waxay noqotay meel ciiraysa oo ay qowmiyadaha kale isku dayayaan inay ka helaan saamigoodii oo ay sheeganayaan lahaanshaheeda arrimahaas waxaa marka lagu soo dhex tuuray social mediada oo ahayd ay dad badan ay u fahmayaan inay ahayd bal ku daya in jigjiga caasimadda laga wareejiyo oo goday loo wareejiyo annagu haddana warbaahinta tilmaan tv waxaanu mar walba aanu waxa la hadalhayo iyo dhibaatooyinka jira iyo waxa laga filanayo ayaanu dadka ka wacyigelinaa si looga taxadaro in dhibkaasi dadka auna usoo gaarin haddaba dhagax lagu soo tuuray miyaa jigjiga waa la rarayaa waxaa loo rarayaa goday haddii lanase ilaan innagu waxaynu ognahay amarkao dhanba uu ka yimaada xagga jigjiga oo amarkao dhan uu ka yimaada xagga addisababa oo addisababa waxay rabto un ay socdaan haddii arrintaasi la keeno shacabka soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka soomaaliyeed ma ka falcelin doonaan ma tahay arrintan arrin lagu tijaabinayo oo la dhowrayo ama la fiirinayo inay noqoto inay falcelisa ka yimaada ama soomaaliyeed si ay ugu jawaabto lagu dayayo inay tahay waxaad la socotay in kaara mardha oo ah buurta weyn ee ku kortaala jigjiga ra-iisul wasaare cabdi axmed uu yiri marka mar horeeto waxaanu ka dhisaynaa taalo oga dhisaynaa ciidamadii dhargiga ahaa ee halkaas taalo looga dhisayo taaladaasi oo maaragtay ciidamada dhargiga ee mingisto iyo ciidankiisa oo xasuuqay soomaali badan ay soomaaliyeed ay ka falceliyeenna aadna oga xaaqeen arrintaasi oo markii dambeeto laga aamusay haddaba arrintan cusub ee laleeyahay jigjiga ha laga dhigo caasimad loo bedelo goday arrin lagu tijaabinaya arrimahaasaan caawa falangeyn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka iyadana waxaanu firin doonaa ee labaad oo aanu maaragtay toos ku daaraynaa muxuu ahaa waxaad la socotiin lama magarsa oo ah wasiirka difaaca dalka ethoobiya ahaan jirayna madaxweynihii horeeto ee kelilka oromada ayaa waxaa laga saaray xisbiga bb professional party iyadoo markaasi lagu eedeeyay inuusan ka qayb qaadin shirarka xisbiga waxaa kaloo iyadana maanta laga qaaday xibka ama laga saaray golaha federationka aqalka odayaasha ayaa laga saaray taasi oo markaasi saamixi doonta in maxkamadayn doono oo immunitygii mb nimo ama xubinnimo ee baarlamaanka laga qaaday arrintaasi maxay dhalin doontaa ma waxaa loosii gogol xaarayaa in laga qaado xilka wasiirka difaacana hadday arrintaa dhacdo maxaa dhici doona waxaan la soconnaa in madaxdii oromada uu kamid yahay jawaar maxamed uu kamid yahay bakale garba iyo madax kaleeto oo iyagana oromada aad in xabsiga loo taxaabay ay xiran yihiin haddaba haddii lama magarsa lagu daro oo xabsiga loo taxaabo maxaa dhici doona haddaan wax yaroo background aan iga siiyo lama magarsa wuxuu ahaa madaxweynaha kililka oromada lama magarsa dadka soomaaliyeed dembi buu ka galay wuxuu kamid ahaa dadka ka qayb qaatay xasuuqii loo geystay soomaalida soomaali badan ayaa waxay filayeen in maxkamad la keeno arrimihii ka dhacay dowlad deegaanka soomaalida dadkii soomaaliyeed ee ku noolaa kililka oromiya ayaa la xasuuqay oo la laayay waxaad la socotiin awalaay wixii ka dhacay waxaad la socotiin belbeleyti waxaad la socotiin tuliguureed waxaad la socotiin jinacsanay waxaad la socotiin wixii ka dhacay mooyaale dadkaa oromada oo qeera iyo miliishiyada oromada oo la kiciyo markaasi waa xilligii cabdi maxamed madaxweyne ahaa la yidhi laaya soomaalida waxaa qaybta ka ahaa oo dadka kicinayay jawaar maxamed oo soo saaray amar ah inta uu cabdi maxamed cumar uu madaxweyne yahay soomaalida laaya
hadaba Soomaalida in kaarteedii miya ku dhacday oromo adarmaas aan caaw fiirin doonaa iyo maxaa la fiirin doonaa oo ka soo bixi doona muxuu hadii magarsay lama magarsay xabsi loo taxaabo waxa caaw barnaamijki martay waa axmed xasan waxa kala soo gali doona jamaal sheekh ibraahim iyo axmed mirad intaanan barnaamijka aan u gelin sidii caada inoo ahayd ku soo dhawaada waa su'aal da weere dalka ayaa iska leh waxaan kaloo ka codsanaynaa fadlan barnaamijka ra-iisul wasaaraha dalka cabdi axmed wuxuu tagi doonaa goday halkaasi oo laga furi doono industrial parks ama uu indhayn u tagi doono in dhul beereed laga siin doono qowmiyadaha kaleeto kadibna aan ilaa hadda tegin laakiin weli far baa taagan oo waxa ay leeyihiin wuxuu u baaqday khilaaf badan oo ka jiray xisbiga dhexdiisa b b da oo arrimo laga tashanayey waxaana laisku filayaa inuu tago wiiga dambeeto magaalada goday haddaba seed u aragtaa axmed waxaad background naga siisaa goday xilligii ay ahayd muxuu ahaa magaalo madaxda sababihii looga soo raray iyo haddii maaragtay laga qaadayo goday xaggeega ku habboon in laga dhigo magaalo madax welcome soo dhawo axmed bismillahi raxmaan raxiim injineer axmed waad isalaamay adigii iyo jamaal sheekh iyo intayna daawanaysa dhammaanteedba injineere haddaan dib aan taariikhda inoogu celiyo arrimahani arrimo hadda bilowday ma aha in soomaalida maalinba magaalo laga riixo maalinba magaalo laga qaado saan ogsoonahay qarnigii 16-aad bilowgii dagaalkii oo bilowgii qarnigii 16-aad dagaalkii axmed gurey bilowgiisii herar magaalo soomaaliyeed bay ahayd oo la yaqaano afarta joo an waxaan aqriyay bug nin talyaani oo suxufi oo qoray afarta joo waxaa kaga soo aroori jirtay dadka soomaaliyeed ayaa xoolaha kasoo iibgeyn jiray maantana waad aragtay waxaa kusoo xukumay soomaalida marka ayad markay joogtay 72 boqortooyo oo xukun ah ayaa soo maray kii masaaridaa soo maray kii turkigaa soo maray kuwo badan oo kalaa soo maray oo islaama ayaa kusoo maray herar herar maanta waad aragtay gacanta 80% hirarinta lagu magacaabaa laakiin 80% waxay gacanta u gashay oromay gacanta u gashay waxayna aad xooggeedu usoo galay gacanta u oga baxay oo dadka islaamka laga riixay badankiis laga qaaday dagaalkii koowaad ee adduunka markuu bilaabanhayay ayaa dadka gacanta dadka islaamka awooddii lagala wareegay kasoo gudub magaalooyin kale oo badan oo yaryar ahaa oo ama dhul beereed ahaan jiray ayaa dadka soomaalida ah ayaa laga qaaday hadda maanta herar calaamadii muslimka ayaa ku yaalla masaajidadii 100 masjid baa ku taalla dadka islaamka awood bay ku leeyihiin laakiin waxaa dhici doonta haddii sida lagu sii jiro qarni dhow inay wada noqoto kaniisado haddaan awood kaloo ilaahay u bixiya aan la helin ka soco diri dhaba waad ogeyd
كان يقول لك أن أي رجال بيت كو قيبسدين وحيد دمبة حلق دمبة أفريقيا جميسي وأفريقيا حرة ماذا كبر حي إنه قبلة دم ويعني ضد أرتدكس أما ضد ديمت وكورة تينا يسوع كلا دجال ما هي ضد كإسلام كفيد تان كادي تري نبغى حلو يا سا كن سجال بقول يلحدن كي تاريخ السؤال وهايو بقول كي بقول ما ملك كتشر وحي عند ضد صماريات بهاين وحال الشيء حلق عبارتي إتوب بيوح ماذا صار مرتاي سمتي فوقي إن ضد بدن لسود الشيء أو هاي لانك اللي جسود الشيء اللي ونسو فافي حنقولنا هاي إن هلقي إن سمة سمة دجال كي سمة سمة مركو باللوضي إن ضد كي صومالية سيهوسة لوقت حيي سيهوسة لوري وقت إن حي لسلاسة كنت نور أضي وكل هاي مجالات كذا وهالقعد ضد كبابي أضي أضي على وكل مي وكل هاي وقت هاي حي لسلاسة waxay ahayd kacdoon iyo tirtirid dadka la rabay in laga tirtiro magaalooyinka caanka iyo dhulka laga riixay ka soo gudub aan waxaan xusuustaa taariikhan 1900 iyo hadda 90-yadii magaalada magaalada Baabil gudoomiyaha haysto dhan waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen gudoomiyaha degmada waxaan jiray Haaruun in yiraahdo ugu dambeeyay oo Soomaali la yaqaano baa ugu dambeeyay intiiba waa laga soo riixay waad ogtahay 94 1994 on elefto inay ka dhigatay ugu tala gashay magaalada madaxda inay u noqoto diri dhaba waa ogtahay in la yiri waa magaalada isku haysta kama dhin kartaan Soomaalidu 106% bay lahayd saxiix xamaaraduna 104% bay lahaan jirtay inta saas ay ahayd oramaduna maba ayna la kulahaan jirin hadda waa maraysa diri dhaba meesha ay marayso waxa lagu sii durkayaa lagu socdaa shinile iyo city ayaa lagu sii durkayaa lagu sii socdaa marka maalin baheer bay soo taagnayd waa ogtahay hadda bilo ka hor ama laba bilood ka hor kaara mardha inuu yidhi abay waxay noqonaysaa magaalo taariikhi ah oo ciidamadii Mingisti iyo dagaalkii Mingisti ragga ku dhintay ee gumaysiga Mingisti ku dhintay inuu yidhi taala looga dhisay waxaas dhan waxa weeye dad la rabo in la deegaameeyo dadka haylaankaana lagu soo dhaadhiciyo waxaan xasuusanaa 1974 abaartu markay dhacday in goday la rabay in laga dhiso gidibka markii la aasay gaalka la dhijiray Barbarieri ee dadkuna ay barna dhijireen wuxuu ahaa min ruush oo yuhuud ahaa dadnay dhijireen waxa yuhuud meesha markii la keenay beeraha laga sameeyay rabay dad haylaanka in lagu soo dhaadhiciyo la keeno waa ogta ilaa jiracsanay dhulkii beereedkii markii la keenay 74 dadkii lagu soo dhaadhiciyay ee Soomaalida ahaa dad ormaantii lagu dhaxdaray in la Soomaaliyeeyay si dadka deegaanka looga riixo waa ogtahay tulo guuleed waxa hadda ku socda waa ogtahay ama riixitaankii waxa ku socda waa ogtahay waxa soo dhan waa hal program iyo hal barnaamij oo dadkan haylaanka degan iyo maamulkooda dhisaba nooc kulbaha ahaadeen ama kii ha ahaado Mingisti ha ahaado ama kii xeelasalaas ha ahaado ama kii milisanaa ha ahaado ama kan ha ahaado abay waxa soo dhan waa barnaamij la wato in dadka Soomaalida ah iyo dadka dhulka degan ee muslimka laga riixo si bad loo helo oo dadkani reer galbeed baa la taliya waa ogta Ethiopia waa badla'aan waa ogta Ethiopia xaalkay marayso iyo dhaqaa dadkeedu populationkeedu is maraya 120 buu ku sii socdaa hadda waxaas dhan waxa weeye riixitaan la rabo in la riixo dadka Soomaalida intii huuhuhan lagu furo in laga riixo on elef mabda'eedu wuxuu ahaa magaalada diri dhaba inay tahay magaalada Soomaaliyeed magaalada madaxdu ay noqoto diri dhaba ninkii la dhihi jiray Tamaraad Layli iyo nimankii ciidamada haystay ayaa yidhi waa magaalo la isku haysto oo qoomiyada ka dhaxaysa lagama dhigi karo magaalamada maanta waxaad ogtahay in suuqa la soo geliyay jijiga in la rabo in laga qaado oo waxaas oo dhan laba qaybood way noqon kartaa dad huuha dadka Soomaalida in lagu dayahayo laba in lagu dayo oo ku daytahay banheerka ay ka dareenkoodu u gaarsiisan yahay oo maadaama laga qaaday heerar laga qaaday diri dhaba Baabil laga qaaday jidacsanay laga qaaday tul guulay waxa ku socda aad ogtahay ku day inay tahay waa dhici karta waxaadna ogaataa Mingisti markii oo siyaad bare ay wadaadi jireen wuxuu ku doodi jiray oo weliga u dhigi jiray dhagax buur wixii xagga ka aban Soomaalida oo ogolaan
ويحاكن كسو او ما اوغلي وحاد مودا مبدئي من قستي احمارده انو ما انت الصعده وحالا شيغيا او سوق اللي سوق قليي ان ايضا نقوم كرتا ان اي تهي بروبوغاندا ان اي تهي ان اي تهي وحجرة لا كدهي ان اي تهي ان تيكتيا لغا قادو مغالا محدا لونا وريتشي قدهي برينا اي نعدون تا قبر بياه ان لا يرهد والاوذي لغا قادو قبر بياه معانا كدنبا انت اللي سيف اريا لوكي لديه جري اللي قوصو اوضو ولو ريحو مركا وحاسو دان حارق بأهيد سوسع دو إلا قرنية اللي حيطمنات تيهير لغو قاطي ان قرنية هذا لبعتنات بلو سيتي دير نبي إيو بابيري هذا لغو قاطي وحاسو دو مبادي هاي لانكا كتيرتا فاتي يستاني سمالين دويتو ننكي قوالكا ورمضة حكومة وحيو يري يعني مانك وحيو يري وحان رمنا إنا حكومة جيسكا أفريكا وحان رمنا بوري إنا ندتك عنو استحق لينو qoomiyadu ay isdhex galaan ka bacdi qoomiyada oromada ay la wareegtay geeska afrika ayna ka taliso qarnigan dhamaadkiisa ayadu iyo qarniga soo socda ay noqoto xukun oromo oo geeska afrika dhan ka dhaco marka barnaamijkan waa barnaamij socda waa barnaamij wargii soo socday waa barnaamij diimaysan waa barnaamij barakacna waa barnaamij bad iyo lagu raadinayo dhul ballaarsi lagu raadinayo waa ogtahay maanta deegaamada soomaalida ciciga maanta waxa ogtahay laba xaafadood bay xamaaradu ku leedahay waa ogtahay Hargeysa inteeba 30,000 baa lagu qiyaasaa Hargeysa dadka degan ee Haylaanka ka yimid sidoo kale waxa lagu qiyaasaa Jabuuti ilaa waxa la leeyahay waxa degaysan 40,000 bay gaarsan yihiin waxay ku sii socdaan Puntland oo iska riixay waa ogtahay 1960kii Muqdisho dadkii Bilaaj Xamar degay inay maanta ku leeyihiin Soomaali baan nahay oo baarlamaankan galeyna inay leeyihiin waxan oo dhan waa wax barnaamijaysan oo rabo dadka Soomaalida dhulkooda in lagu qaato marka aniga waxaan u arkaa ka guuritaanka jijiga ee rabo go'day in loo bedelo oo go'day la geeyo haday jirto in ay tiidir dhaba inta aynu xuduulay nafteena gaarsiyo 20 sano kadib ama 30 sano kadib in ay noqon doonto jigjiga magaalo ahmaare iyo oromo ay ku xisaabtamaan boqolkiiba ay dhahaan annaga iskala boqol taasna anigu aan aad uga baqaya احمد وسط نعمة شمال شيخ ابراهيم هل ترى في المكان روسيا نيروبي؟ واي ما صنطه لكن كان تاريخ تاريخ مدكو كود الدركسين السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولال سو فروم نيروبي ما عاوكو بلو نعم وان نيروبي وعبد الرحمن محمد عبدي عبد الرحمن ولكم سودا وو سيلا وركتا عرنتان هاد السوق وخجرتا هاي هاتي in la garanayo caasimada loo raray goday si aad kula muuqataa soo gaabi fadlan fikirkaaga dhiibo iyo taladaada adoo soo gaabinaya insha Allah runtii waa un dadka qaar leeyihiin waa propaganda laakiin waxba ka jira ani waxa ila tahay fikir ahaan fikirkan aaminsanahay kulley waxan waa qorsho inaga horreeyay oo muddo dheer qarniyo hore la soo dhigay ilaa iyo mililka iyo xayla saraasa iyo ingistigiisi iyo siraw si yahay sharaa iyo kan imtixaanka soo wada raacisay waxaan waa qaamus qoran oo meel yaalla la fiiriyaa qaamuska laba bedelo marka muhiimadu waa in wadanka la qaato oo step uu kala socdo iyagu waxay tahay inta badan badisaad oo kaayba kulli waa ka warhaysa dhagax buur wixii ka koreeya bood badan ma gelayso wixii dhagax buur ka soo hortay un baa bood iyo hadal gelaya marka qorshiyungu fulinaya ninkani caqabaduna waxay ka socotaa uun runtii soomaalida ka socotaa oo buuganba maba arkaanba waa uun dad uun korkaa wareegaya bini-aadankana runtii waad ogtahay madaxdan laga haga hadda oramadii wadanka way qabsadeen annagu si ahaan waan yasi jiray dad tabar yarba ma haysanin laakiin waa dad qof kool uu midaysan yahay hadda wakaalama magasa aad aragta wax walba oramada daraaddeed waxa lagu sii daynayaa madaxweyne isagoo ka tegin wax walba uu u dagaalamaya direeg waad aragtaa naas hadda baarlamaanka afhayeenka waahay liajli tigreeba uga tirtay xilka midka maqaarsaarka ee soomaalida ee waxba tan kale ahayn baa la geeyey ka hadlayna inagoonba aad hadlayna marka innaga caqabada ina haysata runtii aqoon la-aan iyo gaalnimo jacayl iyo etoobiyaan jacayl iyo daaduusnimo ay na soo daashatay waxa ahaato oo dadkeenu ay dad un iska dhiban yihiin waa dareemi kartaa xaggaa wax ka hadlayo madax male dadka shacabkan baa qawqowlay
marka waa un hawsheenu waa aan Ethiopia kula joogna sidaanaba waa qowda maqashi waxaan hawl qabanin waddankan Ethiopiana waxay leedahay ayagu maba leenahay daaqsin bay ku yimaadeen annagaale waa qoran marka caqabada in haysata muhiimka tahay in wax laga xal laga gaaro waa dadka ina maamula ilaa iyo kuwa Soomaalidu madax bayna lahayn nimanka meesha joogana waa niman daneystayaala oo u adeega kobo cidii kansatay. Naam. Marka Ibrahim, welcome to the wow. Soo aragtay arintan suuqa ku jirtay ah in jigjiga loo wareejinayo, goday caasimadda dowladanka Soomaalida. Hadii loo wareejiyo maxaa iman kara? Xageeso ku haboon wayna waxa ma diidi karno waxa ma yeeri karno waxa ay maartay beetimigistaha ama waa prime minister ka waa salaam baa loo keen mustafa nadan baa inuu jirto leeyahay fulinaya marka sidee loogu hortay karaa shacab ahaan loo baraarujin karaa xageeso ku haboon ma inaan xaga iyo harar u sii socono miya mise inaynu centerka tagno miya mise inaynu ka dagaalano diidno miya hadisa kula muuqata welcome jamal iyo wixii historical ah ee goday iyo muxuu ahaa looga soo raray caasimada nala wadaag welcome soo dhawaa jamal بسم الله الرحمن الرحيم خيارة داون يسكون داون دونا انتو بوما السلامي لودة احمد ايو احمد مولاد يسوق الدونا نوان السلامي معنا سعود بادي بنكنا هرتا لبا رموضة انو كالقادنا عاصمت دا ايو معنا وحوي مقالة معنا political capital ايو other capitals كانو كالقادنا hadda waxaan ognahay in dastuurka ay ku qoran tahay caasimada deegaanku inay jigjigaan tahay bilowgii asaaskii waxa weeyaan ONL markay uu badnay uu isku daygay marka aqlabiyadda ay haystay baarlamaanka inay diri dhawaa ka dhigto caasimada marka maxaa tahay waxa weeyaan waa meesha uu joogo maamulka iyo taliska wadanka laga hase ahaatee adduunku sida casriga uu samaysan yahay sida way ka gedisan tahay waxaynu ognahay in jigjiga ay xarun taariikhi ah ay leedahay halganadii qaybo badan ay kasoo gashay magaalo cilmida macaan oo xoogaa maaragtay siday macnaha dadka badankiisu isku raacsan yihiin xadaarad yara horeysana yarale oo ilaa maaragtay boqolaal sano leh waxaynu ognahay oo kale inay macnaha connection-ka ay meelo fara badan jidadka markaas ootay xaggan galbeedka oo dir dhaba iyo har iyo xoogaa dhinaca ay macnaha laga soo gaadhayay aysana ahayd markaas meel maamulkii dowladihii hore Ethiopia ay xafiisyadii iyo dhismihii ay ka jireen oo xoogaa maaragtay saldhig weyn oo ciidanla markaa uu jiray marka raad dowladeed uu ka sii muuqday qoladii marka koodii ugu horreysay markii la isqabsaday la yidhi maxaan ku dhahay dir dhaba kama dhiganaysaan waa inaad u guurtaan goday ayaa raggii soomaaliyeed ee markaa kilinka aasaasiyey ayaa wax ogaa iska yaradayay ragannimo iska yaradayay markii ay sanad markii adiga hal teeran laba sannadood meelahaas aanu mahay saddex sannadood adigu markay socotay ama afar sannadood baan malayn exactly taariikhdii mawdu ayaana khiyaarta ay nasixi doonta haddii aan maaragtay aan waqtigii aan lahayni ayaa waxa dhacday markaas macnaha waxa weeyaan laba macnaha cabdulaahi maxamed sacdi oo bilow ahaa xasan jiraan u malaynayaa inuu isaguna ahaa adigu madaxweynihii saddexaad oo markaa muddo labo sannaa markaas isbedelay ayaa waxay isnoqotay inay dadka soomaaliyeed intay raganimo iska dayeen ee markaas meesha joogay in halkii iyaga dib loo riixay ay arkeen macnaha waddanka in dib looga riixayo inay isku dayeen inay maxaankuura hal tallaabo hore u soo qaadeen markaas oy muuqatay jigjigo oo calamo kale oo qowmiyado kale ay markaa ay ka babanayeen siiba la odhan karo calanka xumaarada iyo horumadaga la odhanayo jabadii horumad iyo xumaaraduba ay calan ay ka taagteen jigjiga marka soomaalidu sidaa usoo noqotay waxa weeyaan iyaga oo markaa wadadoodanka difaacanaya at same time markiiba ay boobsiiyeen dastuurkoodii
oo ahaa in jigjiga ay noqoto magaalo madax ay noqoto marka sidaas ay dastuurku ku qoran yahay. Maxaa sheekada su-aasha cusub ee marka loo taalay ay narrative-kan ama macnaha sheekada isla dhex socdaan oo inay yimaa inay run tahay labadaba waqtigaa sheegi doono. Laakiin waxaa muhiim ah inuu dadku u ogaado magaalada mar haddii ay capital ay tahay ama caasimada ay tahay, caasimadu hadii jeer maaha meesha ugu weyn macnaha magaalada ugu weyn ama ugu saameyn badan ama ugu populationka badan ma noqon karto, wayna noqon karto. Hadda waxay noo ognahay London waxa weeyaan waa capital city-ga oo maxaan ku ihaa United Kingdom wey. At the same time waxa weeye waa magaalada ugu ballaaran ee maxaan ku ihaa UK lagaga nool yahay, waxa weeyaan dhowr 10 million baa ku nool. Waxay noo ognahay Mareykanka inay Washington ay tahay capitalkii maxaan ku ihaa United States ay tahay. Haddana waxay noo ognahay magaalada 10aad mise 9aad wey Washington waxa kasii waaweyn 9 magaalo kale kasii waaweyn oo New York kamid tahay oo kamid tahay meesha la yidhaaho ay kamid tahay macnaha California kamid tahay oo kale ay kamid tahay oo meelo fara badan baa ka waaweyn siday macnaha xaqiiqadu ay tahay dadkuna ay wada ogyihiin. Haddii aynu Mareykanka eegno, Mareykanka waxaa jira meel maxaan ku lahay dhaqaalahoo dhan ay isugu ururaan oo ay kamid tahay macnaha New York, bangiyadii suuqyadii caalamiga aha, hay-adihii caalamiga aha, waxaasoo dhan headquarterkoodu waa New York. Hase ahaatee maskaxda iyo caqliga iyo talada United States waxay fadhidaa maxaan ku dhahay meesha la yidhaaho madaxtooyadu fadhidaa meesha la yidhaahdo Washington DC. Ingiriiska walow aynu ognahay magaalada capitalka inay tahay maxaan ku dhahay meesha la yidhaaho London ay tahay. Haddana waxaynu ognahay xafiisyadan maxaan ku dhahay wasiirada ama inagu aynu naqaano secretariatka Mooye iyo chancellorka maahan, waxa kale maxaan ku dhahay wasaaradahan kale oo dhan mashiinadaheedii iyo hay-adaheedii wuxoodii oo dhan waxaynu ognahay waraaq kasta inay ka timaado gobolka oo wasaarad walbaaba ay gobol macnaha ay mashiinadeedii iyo wuxeedii iyo xafiisyadeedii iyo agaasimayaasheedii iyo secretariatkeedii iyo wuxeedii oo dhan ay yaalaan. Hadda sidaynu ognahay oo kale, hadda welfareka waddanka oo dhan wixii ku saabsan oo dhan wuxuu ka yimaadaa Glasgow, ka yimaadaa waynu ognahay. Waxaynu ognahay meela waxyaabaha nata licenceka oo kale ama driving ku saabsan oo kale waynu ognahay magaalo kale ka yimaada. Waxa la yaalo wixii ku saabsan maxaan ku dhahay macnaha dowladdu waxaa degan decision makerka unbaa London degan mooye, laakiin processku meel kale u yaalla. Sidaasina waxa weeyaan wad dowladnimadii oo la fidiyey oo maxaan ku dhahay meelo fara badan la dhigay. Waxaynu ognahay inagu we don't interest in maxaan ku dhahay historic point of view caasimadaha in la badiyo mid walba mid laga dhigo caasimad maamul mid laga dhigo caasimad gan caasimad laga dhigo ma habkaas ah. Let me put my cross my way. I think that in that kind of challenge, in that kind of pressure, but this is my viewpoint. We are not talking about that kind of pressure. And we know that in that kind of pressure, in that kind of importance, in that kind of pressure, we know that in our country, the decision makers are not there. Waxa se aynu ognahaynu aragnaa in Soomaalidii ay isugu soo ururtay hal magaalo, isugu soo ururtay kii ganacsadaha ahaa, kii aqoonyahanka ahaa, kii maxaan ku dhahay maalin maxaan ku dhahay wuxuu raajicinayay. Macnaha waxaad moodaa waddanka intiisii kale in ay waxoogaa brain drain ay ku yara dhacayso oo marka hal meel god jigjiga la yidhaaho isugu soo shumayso. Therefore haddii uu modelka hadda la yidhaaho maxaan ku dhahay meesha la yidhaaho Canada oo kale precisely iyadu way kala qaybsan tahay
waxa weeyaan meelna waxa weeyaan waa caasimadii maxaan ku jiraa political capital weeye midna waxa weeyaan waa economic capital midna waxa weeyaan waa legal capital oo waxa degan legal capitalka macnaha maxkamadii macnaha qaranka iyo waxa degan baarlamaankii baa degan at same time meeshan kalena waxa degan political capitalkiina waxa degan macnaha madaxtooyadii iyo regional wasaarihii iyo wasaaradihii iyo waxaasoo dhan baa degan magaaladan kalena waxa degan bangiyadii iyo wasaaradii maxaan ku ihaa ganacsigii wax alliyaal wax dhaqaale ku saabsanaa kanada modelkaasoo kaley leedahay therefore haddii uu caqliga macnaha waxa meesha iyo macnaha fikirka meeshu ka yimi haddii uu saliin uu yahay oo ah in dowladnimada iyo fiditaanka maxaan ku idhaahaa dhismaha waddanku in la fidiyo oo magaalada wax la geeyo waxaynu ognahay wax kastaba haddii in jigjiga laga sameeyo wax kasta wax kasta oo dowladnimo qarannimo maamul waxbarasho dhaqaale wax kasta oo ku saabsan in jigjiga laga sameeyo therefore waxa weeyaan macnaha ukunta if you put all your eggs in one basket waa problem waxaana tii ku dhacday macnaha dowladdii soomaaliya oo kale oo waxa weeyaan maalinkii ay muqdisho ay dhibaata ka dhacday uu soomaaliya way burburtay way ka dhici lahayd maxaan ku yidhaha ethoobia laakiin adisaaba mayna burburin haddadan marku uu kacdoonku uu dhacay sababta markiiba uu waddanku u burburi waayey waxa weeyaan caasimadii walow iyadoo dhinaca kale isu rogtay oo dowladnimadii noqotay ayaa haddana uu dhisnaa therefore hadduu caqli saliima uu yahay oo leeyahay maamulka iyo dhismaha aynu waddanka aynu ku baahinno waxa fiican in si wanaagsan looga fakiro oo meesha la geynayo waxa la geynayo laakiin dastuurka ayay ku qoran tahay waana lama taabtaan in ay capital city-ga somali state ay jigjiga ay tahay waxaan si qabaa anigu inayba fiican tahayba inayba fiican tahayba in sidaa loo cadeeyo caasimada runta waxa weeyaan waa jigjigo taasina soomaalinimada jiritaankeeda sida taariikhda maxaan ku ihaa khiyaarta usoo wada dhigayso axmed ugu dambeeya hadda usoo dhigaya in soomaalida dib loo soo durkinayo therefore soomaalidu meel ay dib uga noqon karto jigjigo inayna joogin hase ahaatee waddanka inay dhisto waa caqli meesha ku jira caqligaasna inaynu isweydiinaa haboon waxa la geynayaa magaalooyinka kale maxay tahay waxaan isla ognahay in godi maanta in wax kale laga dhisa in laga yaabi airbordkiiba ma dhisno maxaa la geynaya kale marka maba dhisno hay-ada kale ma dhisno jidad ma jiraan waxa weeyaan sidii waagii looga soo guuray wax lagu daray way yartahay waxaana jiro oo kale inta hal magaalo laga fakiraya hadda waddanka in gobolladiisa laysgaadhsiiyo oo jidad ahaan laysu gaadhsiiyo oo brijo laysu gaadhsiiyo islamarkaana dadka caqliga dib loogu celiyo oo maanta ninkii guri dhisanayaaba ama hoteel yar samaysanayaaba inuuna jigjigo ku fakirin keliya inuu meelo kale ku fakiriyo oo weliba fursad iyo la siiyo iyo maxaan ku idhaha incentive waddanka maxaan ku idhaha xadaaradiisa iyo dhismihiisa kor loogu qaado anigu taas hadday run tahay waan taageerayaa laakiin waxa weeyaan ma jirto wax cad oo taalibteeda oo dadku ay ka dhiskashkaraynayaan hase ahaatee taariikhda ayaa inoo sheegaysa in aan jigjigo dib looga noqon karin oon meel kale loo guuri karayn waxa la rarayaa laakiin ay noqon karayso elements yar yar bay noqon karaysa oo hadda waxaad ku garan karaysaa oo kale hadda meesha la yidhaaho magaalooyin yaryar oo fura badan baa u dhow meesha xarunta ciidanku waxa weeyaan waa jigjiga xaruntii booliiska ciidanku waa jigjiga iskuulkii ciidamadu waa jigjiga wax walbaaba waa jigjiga marka waxa weeyaan innaga lafteena waxa weeyaan waa overcrowding markay run isu sheegay jam baa meesha ka socda marka halkaasna arka kaa baxa haddii dowladnimada laga saarayo macnaha isdulsaarnaanta oo la kala furfudaynayo waa wax meesha ku jira laakiin dastuuriyan jigjiga waa caasimadii soomaalida stateka aad ba umahadsantahay jamaal asalaamu calaykum cabdiqaadir alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu axmed welcome soo dhawey cabdiqaadir dhammaantiina waa salaamaynaa adugu soo walataa hadalkan lagu soo dhactuuray shacabka soomaaliyeed ee laleeyahay muxuu ahaa caasimada jigjiga waxaa loo rari doonaa guday maxay ay dhibaato u keeni kartaa shacabka soomaaliyeed fikirkana xaguu ka yimid jigjiga ma waxaa la rabaa in qowmiyadaha kale lagu abuuro ama la siiyo ama laga dhigo qowmi maaratay caasimad la wada leeyahay sida dirdaba looga dhigay iyo sida arsoo looga dhigayba si aad kula muuqataa welcome
waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa Jamal iyo waxaan salaamayaa Axmed iyo adigaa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 
qaadin oo runtii loo magacaabay loo magacaabay wasiirka muxuu ahaaye arrimaha muxuu ahaaye dalxiiska iyo dhaqanka muxuu ahaaye adisawa runtii aad baa u farxa ah oo markii ugu horreysa ah qof soomaaliya loo magacaabo ismaamulka muxuu ahaaye magaalada adisawa un weligeed bicin oon weligeed bicin taas aan balyaa leeya haddaan ahay haddaan nahay shaqaalaha muxuu ahaaye tvga tilmaan tv dhamaantoodaambalyaan leenahay ambalyo kale waxaa weeye arrinkan horta jamaal baa sifican uga hadlay runtii oo ah inaan magaalada goday caasimad ahaanteeda jamaal baa sifican uga hadlay arrinka isaga ah magaalada jigjiga laga guuri maayo taasaan aaminsanahay inaan laga guuraynin baan aaminsanahay sababtoo ah haddii laga guuro waxaa hadda la qaatay magaaladii kursamaheed waxaa la qaatay baabiley waxaa la qaadan doonaya in la qaato la doonaya tuli guuleed jinicsanay baa la qaatay marka sidaas daraaddeed waa ood weeye maadaama ood ay tahay oo ay muxuu ahay dadkan highlanderska ay doonayaan inaan dib usii guranno laakiin usii guran mayne waxaa dhici kartaa sidoo hadda jamaal ka shanqiray oo kale wadamada sida hadda brankan uu ka hadlay oo kale haddaan kasoo qaadno holland oo hadda aniga aan ku suganahay magaalo madaxdeedu waa denhaan laakiin magaalo madaxda caadiga ahayd waa amsterdam marka hadda maalindheed waxaan soo arkay iyo safaaradii oo dhan waxay ku yaallaan denhaan marka sidaas daraaddeed heeg bay ku yaallaan heeg cabdiqaadir horta inaan fahnaa loo baahan yahay waxaanu ka hadlayna waddamo xora oo 500 oo sano waddan ahaa oo jiray etoobiya weeyaan fahmaysaa etoobiyana kuma kombeer garan karan denhaag iyo maraykan iyo washington kuma kombeer garan karno ma garadhigi karno fahmaysaa meesha dabca waxaa jira wax yaru kaadi dabca waxaa jira ahl qowmiyadda soomaaliyeed in saacadda laga saaro in ummado kale dalka lagu abuuro ayaa jira inagu hadda safaarad meelaan geysana ma hayno waayo waddan ma lihin iyaalka aamusa fadlan cabdiqaadir boqol ciyaal ka dhex hadlaya marka inaynu xaqiiqada ka hadlaana loo baahay meesha etoobiya weeyaan etoobiya waa ku nimankii shalay muxuu ahaa walayto oo maaragtay dalbanaya maaratay madaxdoodii iyo maamulkii dalbanaya inay keli gooniyaa noqdaan inta ciidan loo diray dadkii dhan la afduubtay 18 ruux la dilo madax laga toogtay fahmaysaa marka etoobiyaanu ka hadlaynaa etoobiyana waxbaan waxaan maaratay sharci iyo kala dambeyn kama jirto qoriga caaradiisaa ka shaqeeya degaankana ma aha dal ma nihin safaarad meelaan geysano ma haysano meelaan ganacsi geysano ma haysano caasimadeenna inaan ku dagaalno oo ayna jigjiga dhaafin haddii ay maaratay ay soo bixiyaan amar cabdi axmed iyo kooxdiisana inay soomaali ka dagaalanta weyaan marka inaan xaqiiqada waxaynu ka hadlaynaa etoobiyan ka hadlayna kama hadlayno dal 500 oo sano ahaa ama dal muxuu ahaa safaarada iyo maaratay adduunweynaha dhaqaale ugu dhaqaalo badan kama hadlayno marka middaas ka cabdir hadalkaaga taa waa dhab weeye waa runtaa weeye magaaladan inaa jigjiga lagama guurayo oo weligeeday dhacayna in laga guurin sababta magaalada goday waxaanu geysan karnaa oo keliya wasiirada qaar ka mid a baarlamaanka qaar ka mid a xafiisyadaas ayaanu ka furan karnaa laakiin magaalada jigjiga in caasimada laga qaado wax suurtagal aya ma noqonayso taariikh ahaanna markii lasoo guurayo qorshaha wuba ahaaba in magaalada la dhisayn lahaa inagu wax ma diidi karnaa mise wax waan yeeri karnaa hata iswadiina middaa waan diidi karnaa waan diidi karnaa okay haddaan diidi karna maxaan u diidi weyna marka naloo magacaabay mustafa iyo cabdiile hadda mustaf waa runtaa laakiin tani way ka duwan tahay madaxtinimadu way ka duwan tahay madaxtinimadu way ka duwan tahay waxay ka duwan tahay madaxtinimadu madaxtinimadu way ka duwan tahay axmedow marka la eego macnaha magaalo iyo mustafa keenitaankiisa iyo cabdiile keenitaankiisa way ka duwan tahay magaalo madaxdu magaalo madaxdu waa dadku magaaladay degnaayeen oo doonaya in laga guuriyo oo meel kale loo guuriyo oo dad kalena lasoo dejiyo taasina shacabku ma ogolo wayna diidayaan marka okay wada hadalkaaga shacabkan ka hadlaynaan shacabka shacab wax diidayaan jiran dalka wado may way diidayaan shacabku way diidayaan waana hubaa boqolkiiba boqol waana hubaa waa iska hadleen dadkaasi magaalada goday baa dadka loo raraya caasimadaa la geynaya waxaas wax soconaya maaha wax soconaya maaha shacabku way gadoodeen eegeba gadoodeen ma intaa meel kale la gaarin bay shacabku gadoodeen oo aynan doon
Landreska way inay difaacanayaan dhulkooda ee waxa ay lagama yaabo inay maxaasabada kala garro digjiga la geeyay magaalada Guday taas waa marna ma dhici karto marka sidoo kale waxaan leeyahay waxaan si waa iska shambari oo heesa ee shacabkuna ma yeelayaan wax waligooda ma yeelin shacabku ee jagaaga xoraha ay waan isbaana yeelin wax kale iska daayay iska daayay waad Cabdiqadir ma hartay I hope in ay owner wax diidi karto shacabna wax diidi karaan waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa Ethiopia Ethiopiana way ognahay ciidan iyo waxa ma hartay ma had ku amarta ku taagleeya kooban ninka rais wasaaraha ka aad ma sanad Cabdiqadir okay Ahmed welcome sir oo hey injineer Ahmed waa maadsantahay horta markaynu ka hadlayno Ethiopia een Mareykan iyo Ingiriis iyo Amsterdam iyo hadda aniga Norway oo joogiyo isma barbardhigi karo dadkan waa dad intaas oo qarni een dawlad soo aha nidaam iyo dastuur soo laha qoomiyada aan ahayn een dadku ay yihiin magaalooyin hadda markaan wadankan aan joogo wuxuu ku dhahay anigu reer Oslaan ahay reer Albaan ahay een Afrika waa qoomido iyo qabiilo weey tribes ba ka shaqeeya iyo qabiilo ka shaqeeya waxaan la isku riixaa fiiri waxaan la isku riixaa een qoomiyad baa la isku riixaa hatta color baa la isku riixaa hatta qabiil baa la isku riixaa hatta diin baa la isku riixaa waad ogtahay aan adduunka bariga dhaxay iyo aan Afrika diin baa hatta la isku riixaa oo dhulka la iskaga qaataa waxaan ognahay hadda 1947 dagaalka labaad adduunka dhamaaday Kashmir baa la bixiyay Falastiin baa Israa'iil la siiyay ogaadeen yaa la bixiyay waxmaara gacanta loo geliyay waxaa fiican inaynu dib u eegno waxa dhacay iyo xilliyada ay ku soo socdeen iyo wixii reer galbeedku ay ku dhaqmahayeen iyo isriixii dhulriixii magaalo qaadashadii Ethiopia ka jirtay ina markaan faahno ayaynu fahmaynaa waxa ka socda Ethiopia halbaan ku sheegaya magaalada la yiraahdo Addis Ababa magacadu hore wuxuu ahaan jiray Finifini qarnigii 19aad dhammaadkiisii ayaa laga qaatay oromo laga qaatay maanta oromo kama dhaxaldi karto waad ogeyd intaas oo qarin inta ka dambeysay kama hadli karin Addis Ababa loo bixiyay taalooyinkii waxaa laga dhisay Mililiq iyo Axmaarad iyo Heylaanka ayaa laga dhisay qof oromo ah magaciis iyo taariikhdiisa ragii taariikhda lahaa ee Yaquub iyo Ilyaas iyo ragii lahaa magacyadooda ee muslimka ahaa Axmed Gureeyo ee ka dagaalami jiray Heylaanka laguma soo qaadin laguma qoro gaal Axmaarka Orthodox-ka waad ogtahay xataa kanisadaha Ethiopia qoomiyadu u badnayd oromada ahayd xataa waa la diiday luqadeeda in lagu bixiyo 1900 xilligii uu Mililiq gabadhiisa xukunka ay la wareegaysay ayaa la isku qabsaday in luqada diinta Orthodox-ka in si la dhaho waa la diiday Axmaara diido oo tilgama bedeli karo Ethiopia waxay dhahayaan waa Axmaara luqadu kanisaduhu waa Axmaara dhaq culture-ka laga shakay waa Axmaara aqoonyahanka laga hadlay waa Axmaara boqorka laga hadlaa waa Axmaaro halyeeyga laga hadlaa waa Axmaaro maanta Axmaaro barnaamijkiiba wadataa oromana dhankeeday ka wadataa innaga marka niba wuxuu yidhi haddaan eegaygii hore u dagaalami lahaa kayga dambe uu badbaadi lahaa haddaynu ka dagaalamaynayn maalinkii la yidhi heer diri dhaba hadagina haddaynu ka dagaalamaynayn heer qabashadeed haddaan ka dagaalamaynayn baabil qabashadeed maanta jilicsanay iyo la iskuma haysteen tulu guule jigjiga waxay difaac u tahay boorame Hargeysa berbera ilaa dhulka Soomaaliyeed ayay difaac u tahay jigjiga waa laga qaadi karaa example tusaale oo kale wasaaradda beeraha oo kale waa la dhigi karaa godi hal la geeyay maadaama ay tahay dhul beereed waa la dhigi karaa madaxa baatroolka iyo ama shidaalka waxyaabaha wixii ku saabsan waa la dhigi karaa qabdaha hal la geeyay waa la dhigi karaa maadaama ay u dhow yihiin taas wax dhiba ma leh xafiisiyo waa la geeyay waxa ku dhahay nidaamkaasi nidaam lagu dabaqi karo ma fahantay laakiin magaalada waa inaad dariiqaaga aad ku socoto maaha inaad flip flop aad samayso ama waxa weeyaan wadankani laguma dabaqi karo waqti arrimaha casriga ee adduunku uu ku dhaqmo oo waxa weeyaan laguma shabihi karo wadamadan aynu joogno oo kale aad ku soo qaada haddana waxaad leedahay waxyaabaha ay ku haboon yihiin waa laga qaadi karaya jamaal inaan weersugun waran la sugaal la yiri
wasaaradaha waxa jooga madaxda unba London joogta mooye xafiisyada kala badankoodii way joogaan at the same time adigiiba hadda waxaad leedahay oo sii tasdiiqinaya maxaan ku ihaa goday waxay ku haboon tahay beerihii iyo mashaariic fara badanna waa la geliyay therefore maxaan ku ihaa machineryga wasaaradda maxaan ku ihaa beeraha kale iyo waxbarashadeeda oo kale in xarunta halkaa loo wareejiyo waa ku xaq aniguba maxaan ka hadlayaa ka inagu waxaweyaan sidan ay isu dul saarantahay isu dul huursan tahay ee ukuntii hal desalad ay ku wada shubatay oo laad yar hadduu ku dhacay ay wada burburayso hadda waagii dhaweyd maxaan kuraa markii waagii dhaweyd maxaan kuraa markii cabdi iyo dowladdiisi markay dhacaysa problemkii dhaweyd waa dhaca weyn ogey xafiisyadii mid wax loogu tagay waa la waay xamaro kale maxaa ka dhacay jamaalo waxaa fiican ma taqaanaa barnaamijka ama adigu daadihii oo adu daadihii barnaamijka ama adu daadihii oo qaado injineer axmed qaado barnaamijkii si qaado oo adigu aan ku digaysano ama nasu adu teemka ka hadal anaguna teemka ka hadalno adigu injineer axmed yaa ka daba tagay kayga adiga oo difaacan karayni waxaad uga daba tagtay okay axmed wax yar isku fadlan ha dhamaysto diidu ku dhaqmayso jamaal marka kama helo moogtahay anu dhaqankayga murankale kama helo mana jecel dadkan aan ka daba hadlo ama ka dhexhadlo ma jecli axmed dhamaysabar horta axmed injineere waxaan ka rajaynaya inaad adugu barnaamijka noo daadiisid oo adugu noo qaybisid maadaama frimbiga adugu arbitarkii tahay anugu markaan mitaalaa kasoo qaadanayay waxaan idhi goday wax soo saar beerood bay ku fiican tahay goday shidaal yaxdaa ku dhow xafiisya yaryar waa la qaadi kara laakiin anu xataa aana jeclayn ma jecli anu xataa hal xafiis dalka soomaalidu waa dad wada guura hal meel wada guura kolba meel u guura ma aha dad kale hara ma aha marka anu waxaan leeyahay lagama qaadi karo jigjiga jigjiga difaac weeye maadaama lainaga qaaday wadamo badan oo dhul badan lanaga qaaday oo wadan badan laynaga riixday oo waxaan sidan oo kale inaga fiiri waxbaan kuu sheegayaa dadka soomaaliyeed waxay ahaayeen xilligii xornimadu ay soomaaliya qaadatay waad ogtahay way guureen waxay u guureen soomaaliya u guureen waad ogtahay dhul badan baa la baneeyey oo laga tegey oo soomaaliya looga guuray waana khalidka u weyn ay soomaalidu gashay waad ogtahay ethoobiya waxay samaysay inay dadka markii ay ibtalinba soo noqdaan xataa ayna xidhin kusoo noqdo soomaalida ethoobia gobolkan ogeedan kusoo laabtay inayna xidhin waxaasoo dhan waxay furfur ay rabtay wadanka in laga barakaco markaan eegno xilligii hore ee taarikh markaan dib u eegno marka waxaasoo dhan waxaa weeye waa burbur soomaalida la burburinayo waa addis ababa axmaara kama hadli karta oromo maanta kama hadli karto waxna kama aha oromona mabdacaasay ku buuxsan tahay oromo in maanta ay isfaafiso isballaadhiso geeska afrika say u xukunto dadka ay geliso
عروتي عبيد تو كان كوشي كو سغال بقول يلي خدكي ني قرا التريانا اياتي ان اديسياتي يا غوداي تغي مركو تغي وا خيلغي غوداي لاس اس هي بهد عيدمه لا دجي كو سغال بقول لي خدكي غوداي لاس اس هي ميل يرادو ان بولا مشكوكه او حتى ايربود كو دو بسقل دي جري ايي دغناين اسورتو دغناين التريانا هل دورك ايتوبيا ماركا وخه التريو ها وخه يدي askarigi ee ninka qoraaga wuxuu weydiiyey dadkii waa isdhex gali la anahay buuri waana isfahmi la anahay buuri maxaan sameynaa buuri maxaan qabanaa xuri familada iyo xaasaska iyo dadka ee keen buuri soo dejiyuri dhulkan soo dejiyuri saa markaas isdhex gali kartaan waa ognahay dadkii Itoobiyaanka maanta ama Oromo maanta dhulkay maraysa deegaamada heerka ka gaadhay marisa maanta 1960kii kuu bilaacay xamar degay maanta waxa ku xisaabtamayaan baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya inay wax ku yeeshaan ahmaara waa ogtahay kuwi laga soo qaaday goday 1990kii laga soo roray ee goday ee jijiga soo degay maanta xaafadii jijiga kugu la murmayay ku leeyeen anaga jijiga iskale bay ku leeyeen waxa ku leeyeen kaara marna taariikhda laga dhiso sid maxaa bilaa xasabadooda wixii ku socday maagnato in la doocin la burburiyo waxa luriix ba keenaysa marka anigu waxaan aaminsanahay jigjiga waa difaaca dhulka Soomaaliyeed oo dhan hadii jigjiga laga kaxo Hargeysana waa laga kaxi Booramo waa laga kaxi Berbere waa laga kaxi Seelax waa laga kaxi iskada ogadeenen Soomaaliya ayay dhibaato weyn soo gaartay hadii jigjiga maanta caasimada laga qaado marka qof kasta oo Soomaaliya waa waajib saaran inuu ka dagaalamo oo kor inuu socdo ilaa Baabiliya heer uu socdo mooyeen inaan la dhaafin jigjiga waa dadka Soomaaliyeed waxay u tahay in calaamad cas u tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waadi bana ahmed iyo jamal waadi bana ya assalamu alaykum ahmed wa alaykum assalam waad ka soo waaysaa nairobi miya sah sah aad bani wada salaama ya waad sidoo aragta hadaladan lagu soo raxturay shacabka Soomaaliyeed ee leeyahay jiji wax loo raray goday sidaad ugu aragta fikirkaaga talada ka dhiba welcome soo dhaw fikradan horta waa wax xaraanaba in laga hadlo kulka ugu horeeyso xaraanka dhigay hay waa xaraano de inta maskaxdi kasoo ay kasoo baxday baa xaraan maskax xaraan ah haye kulka dadkii de waxan ka dambeeyay oo dhan waa iska wada qiyaasi karaa xagee kasoo baxday kulanta aad u kulka anagu imid ya fikirka uu ka yimid kulanta ma xagaa sabab uu ka yimid ma jigjigu ka yimid oo muxuu ahaa maamulka deegaanka ayaa soo geliyay warbaahinta mise wax horay u jiray oo muddo la wadeeyay in Soomaalida laga barakiciyo oo muxuu ahaa goday aamayn laga barakiciyo jigjiga oo jigjiga ay noqoto meel la wada leeyahay oo maanta qoomiyadaha kale ay la wareegaan xagee ka yimid kula taafikir kan adiga fikirkan horta ruux Soomaali nimo leh inuuna ka yimid cid kasta garanaysa de taariikhda imika aan la soconaa deegaankeena waagii dardaba aan ka dhiganay magaalada madaxda deegaanka 1994 taariikhda Itoobiya kolkan guday u loo rarayay wixii de ka dambeeyay waa la garanayaa 42 na loo kala qaybsado dardaba magaaladii 100% ahayd deegaanka Soomaalida taasna de waxa ku jirtay siyaasad ba ku jirtay oo TP ee la fanaay doorashadii wuxuu socotay inay cod ka hesho oromada oromadii oo dhan bay soo rartay intaas oo kun oo oromo ah ayaa la ku timid oo gacanta waagi kolki federation ka yahay heer federation loo gudbiyay gacanta taagay kota maanta jigjiga inay oromo qabsato ama xabasha qabsataba aad iyo aad doorto ugu fududahay Right, okay. Dadkan oromada ah waa dad isku wada xidhan oo network leh oo magaalada maanta shirka geliyay sidaa hanba ku guuleysanaya. Kolka anagu dagaalkeenu dagaal sidee inaan galno weeyaan bay inaan isweydiinay tahay. Right. Dagaalkaas ugu casriyeysan ee maskaxda ku dhisan ee lagaga hortagi karo 100% waxa weeyaan waa inaa af Soomaaliga luqadda af Soomaaliga 100% korna loo qaado. Ruux kastoo yimaada deegaanka oo ku cusub
oo qoomiyad kala ka soo jeeda halka deegaanka Soomaalida imaado oo af Soomaaligi barto oo ku hadlo ma dhacayso in qoomiyadeeni dhaqankeeni luqadeeni la tartaro kolka ruux kasto noo imaada annaka dhaqankeeni uu baranaya luqadeeni uu baranaya kolka Soomaalinimo wax dhibaato u keenay ay u keenayso ma noqonayso kolka oo oo Soomaalinimadiina qusaysa luqadii hadii la bartay oo ruuxii uu maarta ajende kala wato oo amxaarnimadii lagu beeriyo dadka idaas ma kanay difference luqad waxba ma bedelayso fahmaysa marka in dadka soo qulqulaya jigsiga laga joojiyo laga qabto oo la xakameeyo at the same time hadii maarta Soomaalidu inagu maamul ahaan waxba ma diidi karno wixii ka yimaada aad sababa ay Abdi Axmed ugu ansadan baa soconaya in muxuu ahaa markaasi ummada la wacyi geliyo laga hortago la diido haddii caasimada la rarayna aynu dir dhaba loo raro iyo bilbilayti maxay meesha kale ee Soomaalida laga qaaday hadii hadda la soo hadlay wiil goor wuxuu yiri 1978 bilbilayti waxay ahayd 800% Soomaali baa ahayd maantana waa less than 10% marka in aan xagga cunumada hadii xaggan la soo aado iyo dhagax buur iyo muxuu ahaa dhagax aan soo way qaadanayaan oromadu hadda waxaan maartay aad maqashay wiil horeeto muxuu ahaa markii uu sir naga duubay shimilis uu leeyahay waa wareegnaa arsababa oo maartay macalimiin af oromada dadka bara la geeyaa oo fintin aan la wareegnaa marka sa waxay wataan dad in meel walba dad lagu 5 milyan la geeyo ruux kadibna codka lagu qaato marka luqaddu ma aha muhiim laakiin muhiimadu waxa weeyaan in la kontaroolo qowmadahan soo gelaya deegaanka Soomaalida ee qaadanaya dhulka soo gaabaya hal daqiiqo waxaan ku dhahay horta dadku ku qulqulaya lama joojin karo meesha waa Ethiopia qoomiyada kala duwan boqnool 80 qoomiyada ka badan boqnool kolka Ethiopia ruux kasto Ethiopia ah meeshu doonayo inuu dego oo ka shaqaysan karo dastuurka Ethiopia qeexaya oo wax dad la xanibi karo ma soo galaysin wadanka ayaga iyo ma jirto waxa waa hal magaalo fiisooda lagu soo galaya maaha meel xuduudu kala xidhan tahay maaha fikradaas horta fikrad khaldan weeyaan oo dee cidna lama kala celin karo laakiin waxa kaliya kala sameyn karaa waxa weeyaan boodharka ganacsiga oo dhan in af Soomaali lagu bedelo wixii xabasha qoran oo la tartaro ruuxi shaqaale inuu ka shaqeeyo rabo af Soomaaligi waa inuu qoraa uu ku hadli yaqaanaa anaku horta hal wax baan ku fiicannahay oo ninka kasta xil qabanaya iskama qabanayo annagu qabyaaladaas laftigeega ayaa muhiim noo ah kolkol wax kastoo xun faa'iid u leeyahay kolka qabyaaladaas qabiilkan laisku wada magacaabayo faa'iido nuu leeyahay maanta ruux orama ah intuu oramo ku dhashay isla markaa wuxuu ka noqon karaa madaxweyne oo qoomiyad kasta minta ka tagto hadda sheegata oramo wax ilna kaama xigto luguma aftirsiin iyo waxaa ma jirto oramada waad faqaan sooma kolkaas qabyaalada laftigeega annaka faa'iiday noo leedahay cycle kale ayego laakiin xil ay qabanayaan horta qabiilna ku qabtaan qoomiyad kasta inta timaad xilno ma qaban karta deegaanka taas oo ku fiican tahay luuqadaanu waxaan leeyahay luuqada xoog la saaro luuqada iyo dhaqankeena xoog ku kala saaro mid kastaba dib u qoran oo meel luuqad kale lagaga hadlayo sababta ilaa taa xumaarada sababo hadba ma sidoo kaga maanta qaybraad meel qabaad ayay ma waxaan raadban hadlayna ku gelinayaa Chalo Ahmed Rabban suugnaa Ahmed Rab maqlaysa I think it's a good idea because Hello Ha Ahmed maqlaysa Hello maqla ma maqlaysa ani Ah welcome sodo Ahmed aan soo warata arinta uu soo dhaqtay Soomaalida lana ma artay aadnadu waxa loo rarayaa guday ma ku dayid ba oo waxa la rabaa in la arko falcelinta Soomaalida maarin la qorsheynayo oo ma artay la rabo in laga hirgeliyo miya aad isay kula muuqataa welcome sir waad naxsan tii waad dhahay meel qashan sidoo aan meel qashan ha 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 waad maqlaa aniga codkayga uu gaabamay ma aqaano sidoo aan meel maqlaa waad maqlaa wada hadalka ahmed marka waan salaamayaa dhamaantiin khiyaarta dhamaantiin hadaan soo dhawaado kulli waxaan u malaynayaa tab loogu wareeyo waa ay dhaafay bilowgii laakiin waxa ugu horeysay
isbeddelka macnaha magaaladii lahaa ee jigjiga laga soo sokow ma oo godi baa loo raray ayaa la yidhi haa si aad kula muuqata arrintaasi xaggee bay ka timid soomaalida maxaa kala gudboon welcome soo dhowo ka hadal okay waxa weeyaan runtii waxaan u malaynayaa isbeddelkan iyo sheekadan hadda socota ee lagu wada meeshan inaynan ahayn in loogu dan leeyahay ay tahay oo keliya in sidii magaalada dirdaba kale lagu qaatay oo kale jigjigana loogu bixiyo laakiin kolley maadaama sheekadii horeysa ay kurti ka wada hadleen kusii dheeraan nahayo waxaan u arkaa un maanta deegaanka soomaalida waxaa ka taliya ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed isma maamulaan iyagu afartii agoost laga soo bilaabay ilaa hadda si cad buu u sheegay oo uu ra-iisul wasaare ugu dhawaaqo u yidhi haddana waxaad arkaysaa in ciidankii liyu booliska ee joogay oo isaga hoos tageen oo kurti laga wareejiyey deegaanka marka waxaa weeyaan deegaankan sidii loogu talagalay afartii agoost looga saaray buu ku socdaa qorshihii ahaa waana la fulinayaa hadda qorshahana in jigjiga laga qaado caasimadda oo la geeyo ee goday kolley waa filin socdo oo muddo dheer soo socday la rabana hadda in la ansixiyo maadaama oo deegaankii la haysto oo ciidan lagu haysto ciidankii new booliska ha askarta ahaana lala wareegay in la rabo in axmaaro lagu beero goday la geeyo kadibna magaalada jigjiga la dhaho sida diri dhabalka lagu qaatay waa ismaamul macnaha magaalada madaxda saddexaad oo kale ah ama ismaamul oo qoomiyad walbana ay timaado waxaana ugu daliila in sanadkii hadda ugu dambeeyey ilaa 2000 oo axmaara oo lasoo raray ay jigjiga soo degtay laakiin ma uu ku garaarugsan yihiin dadkii u dhashay deegaanka ama matalayay waxa uma dhaadhacsana waxaa u dhaadhacsan oo keliya kuwa jigjiga degan lahaa macnaha annagaa iskale inay ku wareegeystaan qof kale gurigiisa inay sabar looga u soo saartaan oo ku qaataan oo qofkii guriga ahaa oo degan intii sabar loogada la yimaado la yidhaahdo annaga gurigan hebel baa iskale muran meeshaasi taagan tahay ragna waxay ka fikirayaan sidii lagula wareegi lahaa magaaladooda lagu qaadan lahaa kadibna iyaga loogu diri lahaa waxaana weeyaan arrintaasi maamulka oo qolada buurta ah iyo qoladii reer jigjiga ahayd ee carabka ku dhufan si fiican ee jidwaaq in ay isuba haysteen marka hore noocaas laakiin ay tala ka hoos dhalatay hadda axmaara go-aan bay ku gaadhay qaadatona u dhacaysaa siday u socotay haddaan laga taagin oon aan laga dhaqaaqin inkastoo na qabin in wax isbeddela iyo wax dhaqaaqa toona midna uusan jirin waxaa weeyaan sidii diri dhaba ay ku baxday unbay noqonaysaa waana xaqiiqo cad in harkoo cad iyagoo taagan axmaara maanta ay majority ka tahay laba degma ay ku leedahay jigjiga xafiiska buurta ee madaxtooyada ay ku leeyihiin mataqaanaa matalaad oo ay ku caddahay oo hadda aad arkayseen gabadhii yarayd ee miskiin tahayd ee muqaaxida ka soo shaqaysay xoolehay ka soo shaqaysay ninka axmaarka qaaday in axmaarkiina loo dhacay loona sii daayay iyadoo maxkamaddii deegaanka ay u xukuntay taas waxa weeyaan cidunayayna sugin meeshan axmaaraa la wareegtay inta joogtana waa axmaara kalkaal marka dadkii u dhashay haddii ay raalli ka yihiin ayaga u taallaa gacmahoodoo taagan in la qaadan bay caddahay marka kusii dheeraan haya maadaama oo ikhyaartii ugu horeysay jamaal iyo axmed intaana ka bixin cabdixakiim badri baa ku weydiiyey ciidanka new booliska ayaa la wareegay arrintaasi miyaad hubtaabu ku yidhi in lala wareegay ciidanka new booliska cabdixakiin waan u caddaynayaa waxaa jirta wareegto soo wareegtay oo 4 August markii la qabsaday deegaankan ciidankii la keenay la wareegay in ay weli iyagu ay ka taliyaan booliska yihiin iyagu ay hawsha kale fuliyaan ayna shaqaynin booliiskii deegaanka ma shaqeeyo
booliski deegaanka ma shaqeeyo ciidanka kilmi booliska ma shaqeeyo baba tan ku aray dhahan ee koorta warbixinta ma shaqeeyaan waxa ka shaqeeya militariga meesha jooga ayaa ka shaqeeya waxaana ku dhawaaqay hadda kacdoonkii afartii kacdoonkii oromada in gabi ahaanba wixii ciidan ahaa ee matalahayay deegaanka la yidhi kama amar qaadanayaan waxay hoos tagayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarahana xukuma marka midda iyada warcadda uma baahno ina su-aal la iskasi weydiiyo okay waa mahadsantahay axmed anigu waan maqlay middaasi in dhammaan ciidamada ammaanka kuwan new booliska dhammaan intii kacdoonka u bilowday la hoos geeyey inay amar ka qaataan abi axmed danka dalkana wuxuu rabo ka samaynayaa westerinkana ku taageeraya welibana faransiiska ayaa ku taageeraya asalaamu calaykum suldaan calaykum asalaam axmed welcome soo dhawow sad waarata arrintan la leeyahay muxuu ahaa caasimad waxaa loo raranayaa goday si aad kula muuqataa waa suldaan camir aad iyo aad baan horta idiin salaamayaaiyo jamaal iyo aqoonyahanada kale iyo intadana daawanaysada aad baan idiin salaamaya salaamullah soo dhaw welcome annagana ku salaamayna welcome midda labaad waxaan aad iyo aad ula yaabanahay siyaasada fooshxun ee la ciyaarayo waayo iminka oromo meelahay degan yihiin qowmiyado badan oo soomaaliyeed oo degan baa jira haye kama hadli karaan aha waxay raadsadaan iska daayo xitaa ganacsi kama dhex samayn karaan joogana waa laga soo raro waa lalaay dhulkoodana waa la qaatay xoolahoodana waa la qaatay waa kuwa waa la qaatay marka inaga bilalkeenna uu ka dhigay mid federaalism maxaa ka dhigay bilalkeenna oo keliya aha waa arrinta aad horta aan ula yaabanahay midda labaad waxa weeye arrintani waa arrin la rabo in jijiga lagula wareego waana arrin u baahan soomaali inay indho dheeraada u yeelato kana dagaalato kana hadasho dhallinyarta iyo waxgaradka dhammaan inay gacmaha isqabtadaan haddii kale waxaan ku tusi inay noqoto garoon ay ahmaaro iyo oromo ku ciyaarto in ay noqoto jigjiga maalinba sida meel lagaaga qaadayo ayaana laysugu kaa wada geyn in mooyaale haye sidaa darteed waxa weeye in laga dagaalamo oo laga kaco oo laga hadlo siyaasadani waa siyaasad aad u foolxun waana siyaasad la rabo in lagu baabiiyo madaxdeennuna kursigoodunbay ilaashanayaana dan umadeed ma hayo waana idin wada salaamaya aad ba mahadsantahay wa salaamullah